halkan waxaan u imid colaad iyo abaaro iyo nolol xumo ugu qabsatay wadankan deganay ayaan halkan u imid. Lacagta waa wax bari haddaad magaalada gashid aad wax ku soo gadan kartid ood isticmaali kartid. Raashinkana isagana sidoo kale haddow gurigu ku yaallo waa waxaad cunaysid adiga iyo ilmahaba aad ku nafaqoonaysid. Cunuga caawa haddow dhashto caloosha ka soo baxo. Raashin afka looma gelin karo balse lacagta caana iyo wuxuu maxaan ku sheegaayo oo burtukeel ku yeeshto ayaa loogu soo gadayaa lacagtani. It is the kind of transfer system that we use for delivering cash assistance to the displaced families in the camps. It's very easy, very safe, very quick system. And it doesn't need a lot of monitoring and follow-up activities that is time and also resource consuming. Haddaan lacagtaas hadda lay siiyey aan faa'iido aad u weyn aan inaan ganacsi ku furto faa'iido aad u weyn aan ka helo laga yaabaa inaan kaamkan ka wareegto micnaha meelo kale u wareegto waa laga yaabaa.